kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal barnaamijka qaybtan waxaan u hadlaynaa Raisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya safar ay ugu soo ambabaxeen waxa ay ku yimaadeen dalkani Kenya safarkan ayaa waxa uu imanayaa iyada oo darad ay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho isla markaana halkaasii ay kula kulantay Raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaana kulankoodaasi kadib soo baxay war ama qoraal lagu sheegay in ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada dowladood Raisul wasaaraha iyo ujeedka safarkiisa iyo waxyaabaha uu la xiriira ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale waxaan inta badan ogeyn in safaradii hore ee madaxa Soomaalida ay Nairobi ka soo degi jireen balse Raisul wasaaraha Soomaaliya waa uu ka duwanaa Muqdisho Nairobi muusan ka degin mid ka mid ah magaalooyinka dalka Kenya ayuu ka degay waa magaalada Xuseeyaha ujeedku xogahaasi oo faahfaahsan ayaynu eegi doonaa iyo weliba madmadowga iyo khilaafka aadka loo tuhmayo in uu soo kala dhex galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Raisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble jamcow soo dhowow bal inoogu bilow Kenya iyo Soomaaliya in muddaha waan ogeyn xiriirkooda muusan fiicnayn oo waa kii Soomaaliya ay xiriirkii labada dowladood u dhexeeyey ee duulimaasiyadu ay jirtay kadib markii Kenya ay eedeen u jeedisay darad wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa Soomaaliya tagay maantana Rooble Kenya soo aaday oo yimid bal Rooble safarkan ujeedkiisa muxuu yahay hakeesa ka degay dad badan baa waxay isweydiinayaan si loola Nairobi ka degay mo magaalada kale ka degay baa leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim markii hore waan salaamayaa guud ahaan ba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ba waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu horta marka la fiiriyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya runtii wuu soo jiitamay ilaa adigu muddo laba sano iyo siyaada ah yaan dhihi karaa ugu dhow yahay oo kalba marxalad uu soo mariyay ilaa markii dambadee 2020kii dabayaaqadeedii ay Soomaaliya si toos ah ay ugu dhawaaqday inay xiriirka ay u jartay Kenya ay u jartay marka waxa weeyaan muhiimaddu in khilaafka yacni maartay diblomaasiga ahi intiisa badan uu maartay ku salaysnaa eedeymo loo jeedinayo dowladda Kenya oo ah in ay faragelin ku hayso gudaha dalka Soomaaliya taasina aakhirkii ay keentay in maxaan ku dhahayto ay Soomaaliya ay xiriirka jirto waxa jiray marka kulamo heer madaxweyne ah oo ay maartay yeesheen dalalka urur goboleedka IGAD ku midaysan magaalada Jabuuti ka dhacay kadib yacni la doonayay in xal laga gaaro guddi waa tii loo saaray guddigii waxyaabihii ay Soomaaliya ka cabanaysay waxay ka soo qaadeen maaragtaayto waxaan waxba ka jirin oo maaragtaayto yacni sidii Soomaaliya ay u sheegaysay aan u jirin waxay dooniba ha noqoto waa tii ismaandhaaf maaragtay xabad gaadhayna markii dambe uu ka dhacay xuduudda maaragtay ama xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan gaar ahaan magaalada Buuraha iyo magaalada Mandheera oo maxaan ku dhahdaayto laba dhinac oo Soomaaliya ay ku hardamayeen xaaladu ay faraha yar maaragtay ay kasii baxday say dooniba ha noqoto ganacsigii baa yaan jirin isu socodkii baan jirin diblomaasiyadii maaragtay yaa meesha ka baxday yacni laba dal oo colaad maaragtay isugu bira tumanaya camal yay noqdeen oo maaragtaayto in mid waliba ayaa dhinaceeda ay iska adkayso inkasta oo dhinaca Soomaaliya ay ahayd waxa mar walba eedeymuhu ay ka soo yeerayeen maaragtaayto uun dhib sheegaysay marka hadda marka la fiiriyo marka Raisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Raisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaad moodaa inuu qaatay yacni go'aan mas-uuliyadeed oo xaaladda baahida meesha taala labada bulsho iyo xiriirka kala maqan ee labada dal inayna maaragtay suuragal ahayn dowladda Kenya madaxweynaheeda iyo Raisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed meelo kala duwan bay ku hadleen horey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa isaguna Washington mar uu ku sugnaa miyaa mise Mareykanka aduu meel ka mid ah oo jaaliyad Soomaaliyeed uu la hadlayey yaa hore wuxuu u sheegay in la soo celinayo xiriirkii diblomaasi ee Soomaaliya iyo Kenya oo maxaan ku dhahdaa wada hadalladaas ee processka ay ku jiraan oo ay socdaan marka
kulamo maaragtay meela meelo mar Djibouti mar meel kale kolba maaragtay adigu wada hadalada labada dhinac ee gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda waxay ahaayeen wax iska taxan oo hoos socday oo kolba maaragtay marxalad soo maray meesha ugu dambeysay waxaad mudada hadda maanta inay soo gaadhay ee wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya inay ka degtay magaalada Muqdisho ee dhigeeda Soomaaliya uu soo dhaweeyay ee ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay kulan u sameeyay een ay wada hadleen safaaradda Kenya in dib loo furay in madaxweynaha Uhuru Kenyatta casuumada rasmi ah oo ahayd yani meesha hadalkuba uu u dhimanayo in casuumada rasmi ah uu u diray maxaa ku jiraa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku casuumayo in yimaado dalka Soomaaliya si loo dhameeyo een wixii madmadow ah ee labada dal ku kala dhex jira een ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble markaa maanta soo degay soo ka jawaabaya casuumada waa xaqiiq uu ka degay marka wuxuu ka degay magaalada Mombasa ee maartay magaalada labaad ee dalka Kenya caasimadda labaad ee dalka Kenya ahna magaalada Xeebeen ee bulshada Soomaalida ay ku badan tahay oo aad ay maartay ugu badan tahay oo la dhigi karo waa meesha labaad ee Soomaalida ugu badan ee dibadaha ku nool ay ku nooshay marka Nairobi laga yimaado marka halkaas toogay si fiican baa loo soo dhaweeyay si heer sare ah loo soo dhaweeyay halkaas ay kulamo ku yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo isna halka maaragtay u tagay meeshaas in maaragtay to kulanka labada dhinac uu ka dhaco waata madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo ragala oo mucaaradka sida Raila Odinga iyo xaqaabay dabcan kulan kula hayeen xaq uu joogay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xaq uu u tagay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadlayeen mas'uuliyiintan maxay yihiin aan muhammad horta waxa weeye sida maaratay aan ka soo xignay ilo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha maxaa xuseen rooble qodobada laga wada hadlay qodobkaad waxa weeye koow in kay ay joojiso wixii faragelin ah nooc ay dooni baa noqdaan wax allaale iyo wax kasta oo Soomaaliya faragelin ku ah in dawladda kay ay banaanka istaagto oo Soomaaliya oo xushmeysa una ixtiraamto sidii dal la mid ah ma aha yani Soomaaliya waa dal kaste yani anaga iyada nagala weyn iyada nagala qiimo badan laakiin xoogaa burburkii iyo hoos u dhicii in Soomaalidu ay iyadu isku filaatay yaa deemid waliba ka faa'iideysanaya marka yani waa nasiib darro maanta in la yiraahdo Soomaaliya dalal maartay daris oo iyagiiba een waxba aan ugu dhaamin in la yiraahdo een faragelinta naga daayay Ilaahay ka yaabo marka een muhiimadda waxay tahay in meesha aan joognay inagu aan isgeynay marka waxa weeyaan koow nooc kasta oo faragelina in ay joojiso dawladda Kenya in laga wada hadlo nooc kasta oo faragelin noqon kara haday tahay een maxaan ku yiraahdaa ama dhinaca xuduudaha ama dhinaca maamul goboleedyada ama dhinaca siyaasadda ama dhinaca maartay waxay dooniba ha noqoto in wax kasta oo faragelin lagu sheegi karo oo Kenya aan la leeyahay way ku haysay Soomaaliya totally way inay joogto oo xushmeyso qaranimada iyo madax bannaanida iyo haybadda qaranimo ee dalka Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya sidii laba qaran oo siman in loo wada hadlo oo totally ba wax gacan dhaaf Kenya ayna sameyn wax gacan dhaaf dhanaba inayna u sameynin waxa kale oo marka iyadana qayb ka ah wada hadalka in maxaan ku idhaahdaayto fiisaha ama dal ku galka labada dal in si siman maxaan ku dhahayto dalalku ay maaragtay u bixiyaan dal ku galka in la simo danaha labada dal ay kala leeyihiin not in qola ay sad bursi ha in danaha labada dal ay leeyihiin la simo in ganacsigii dib loo soo celiyo in dib xuduudihii iyo maxaan ku dhahay goobihii ee kastamyada dib loo furo in wax kasta oo labada dal ay ka wada hadlayaan ay noqdaan kuwa labada dal dana isku mid ah ay maaratay ugu jirto oo ayna mid gaar ayna dan u lahayn ayna dan u ahayn marka waxa weeyaan qaranimada Soomaaliya waa lama taabtaan haybadda dhuleed iyo ixtiraamka Soomaaliya ee maxaan ku leeyahay madax bannaanida dal iyo dawladnimo iyadana waa lama taabtaan in wax kasta oo Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlayaan ay si siman uga wada hadlaan laba dawladood oo la yaqaano ee aan midna maxaa ku leeyahay mid kale gacan toogaalaynin hadii la isdhaho hal is farageliyo innaga fursado badan baa laynaga helayaa marka xaqiiqda laga hadlo labaatan hoggaamiye kooxeed baa joogta oo mid waliba magac leeyahay oo maamul goboleedyo iyo loo bixiyay wax maaragtay ayna anagu shaqo ba ku lahayn oo yacni dehnaanka federaalismku Soomaaliya ma qaadaba ma hay qaadi karto iyo waxay xamili karto midna ma aha laakiin waa qorshe loogu talagalay in maxaan ku dhahayto Soomaaliya lagu kala furfuro
لو كلامارت فوقيه إن اللي هذا حق هيبل بيوحرنتهاي حق هيبل بيوحرنتهاي إن مدحوين هيبل بع عروضي أو محام قول هذا وكدري كينيا ميت بكلا عروضي وشبوتي وكدري إن لقناه وقرش مارت إن لو قلت لك ليه دخلناه سمارة لو دعوة مركب مدة واحدة هاي دولت سوماليا رئيس الوزراء هذو وحاو قاضي تلابو ونكسن تلابو كهبون مسؤولية يحلك أو هايو يا مرتي يو قاضي دب إنه مسؤول يحرير كل هذا الدل الدرس كأ إيه واحد ولا بكرد حيان نينك سومالي كأ إيه ما أنت كينيا وعذولي وإنه السبب هي أمد سومالي على ود كينيا يعني ما تشرتوا أما اللي ما تشوف حلي أو كعس اللي ما تشوف شلون حلوه أو كعس ذي أو مرتي ريتي دان الله جورها راي إثيوبيا عذو إنه كينيا ولا لهنا ما أنت كينيا عذو إثيوبيا ولا لهنا وحوي عند مؤمن كحال النبي عليه الصلاة والسلام حوله لما جور قف كمؤمن كهل قد على جمه وذا كنينه سمعنا كلام لما جور قف كمؤمن كهل قد على جمه كنينه مركا الحرير كدنا الشخصي وأجو والدبلوماسية دي لما تدل يدنيه قرنكا لقو مارك تايت ليريو قف دنيه سجار كأي سياسة ومسيبه رئيس الوزراء محمد حسين روبل مرر بدن وان دليل لي مرر بدن وان واحد دليل إنه واحد كلام ما ينهاهنا إن محمد قول الله سير شخصية دي سوحبك من ليش لكن واحد ربني مسؤولية وواجبات كقرن سارا إلى هنا أقول حساب تما يوم مدة الصومالية أي مارتاي تو أي كده ورئيسه إنه سي مسؤولية يكرتي يهفنان أي كشرته إنه أقوله إنه استعماله أود الدستوري جاء أي مارتي إن أي وسيه دستوركو وحي أبنان إنه مارت سيب مسؤولية كشرته أو استعماله وحي دستوركو وكره بينه وكفه قال ده بقى كل اللعبنا يا أخي ما بده أنا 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 لوق أهم كل هذا هاي أرمها بد ما وح كستهدي مدن وح كستهدي مدن بد الصومالية مال بيت الله بدن صومالية إسكاله ومد الصوماليات باله قف كسته أو صومالية يا بدن له أو إلى شنيه أو دفاع عنيه أو دورنا يا وح ما هنقول هذا إتو دولة إنت إسكال سوق على إسكال قادن كرتو معها وح قف قانك قاري كرم معها tan warqada uu soo saaray farmaajo waxay ay iyo aflagaado ku ahayd qarannimada Soomaaliya iyo masuuliyadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ay iyo aflagaado ku ahayd sababta uu yeesay uu quursanay yani inuu ka hadli karin bu muujinay garan masuuliyad oo wuxuu ka dhigaya qof isaga u shaqeeya amal hadii marka Rooble wuxuu muujiyay inuu masuul qaran yahay runba fiican moogtahay yani dadku waxay ku dhihi رئيس الوزراء مدحوينها مجعابة الله هنا حريستير مدحوينه وراء الصومالية إن نكل ودي يجري نور عدة نور محمد حسين نور عدة إن نن أذق بوها موقتها شرعية قانة نلامنا ورئيس بي بي سي قال لي على تسعين شعلة هيبة وحلقوه دي يسقي مركع عبد الله يزب بأسكم مرجوع سنة موقتها مدحوينه سو كم صوم مجعابين وسو حلك كم درس من بالي ما محي وعلى لي يروح قاضي وضم كهر معنا سام بتبصوا تاجن تهاي wariyo waan taabir madaxweynaha saaxiib soo magacaabo awood dastuuriya oo u leeyahay inuu aniga soo magacaabo in magacaabistiisana sharci kuma noqonayo baarlamaanka loo gudbinaya baarlamaanka ansixinaya markaas uu raisul wasaaruhu uu sharci noqonaya madaxweynuhu xilka kama qaadi karo mar hadii baarlamaanku ansixiyo meel mariyo baarlamaanka uma xilka ka qaadi kara ama isaga iski ogaatay karo iska casili kara hadii tii allah ay timaadana deegaan meesha waa ka baxay madaxweynuhu markaas uu mar kale fursad helaya samaan garan wuxuu yiri أنا وارن مدحوين هاي سام مجاوي لكن وريه وحكام ما قم بيوري إن دكان مدحوينه ليه أنا كشقيني مني أنا هاي رئيس الوزراء هي ومدة سام عليه إن أنا هاي بحكام ما قن سام قرن قارب أمريكا وحي كلايهين والرئيس الوزراء سام مجاوي كم ويه أو سدم ويه أو كم ويه تاسي ما شقينيش رئيس الوزراء هاي جمهورية الفدرالية الصومالية وحكومة شقيا قضبة دستورية
isaga ayaa mas'uul ka ah hawlaha fulineed ee dalka marna madaxweynuhu waa ceremonial president wey waxa Soomaaliya dastuuriyan waxan kale waa dhacdays iyo qababac iyo mahaan ku qabsan qadibaysidee weeyaanay sharciiga marka la fiiriyo ama dastuurka dalka Soomaaliya dawladnimada Soomaaliya hoggaankeedu waa ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu waa head of state wuxuu isku xiraa waa ilaaliyaha dastuurka la yiraahdo dastuurkii la rabay inuu ilaaliyo asaa dhaxba talaqsanaya madaxweynuhu waan hal qodob kaga dhabnay waxa su'aasha ugu dambeysa soo koobayna jaamacow intii baarlamaanku jiray ee kalfadhiyadu ay jireen ra'iisul wasaaraha waxa lagu eedeenay doorkiisa siyaasadeed inuusan ciyaarin ee waxa weeye iyo waajibaadkiisa isaga laftiisa xilli uu dayni la ka hadlay wuxuu yiri erayada aan ugu nabcay waxa kamid ah waa intii hadda lagu wareejiyay arrimaha doorashooyinka doorkiisa siyaasadeed ma qaato erayada aan ugu nabcay kamid ahayd buu dad badan waxay tuumayaan inuu ka cabsanayay baarlamaanka in maaratay motion laga geeyo meesha laga yiri hadda waxa la leeyahay markuu madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ogaaday inuu san jirin baarlamaan la fariisanayo oo motion ka keeni kara iyo maanta waxa weeye waxoogaa xiniyad ka barbaaday maya laba xiniyood wuu la qabsanayay systemku anaguna waa sugi lahayn annaga mogta soomaali baan nahay waa sugi lahayn dadkii ugu horreeyay ee dhaliilaan anigu kowka ahaa markaan dhaliilayayna uma dhaliilayna wax kale maxaa lahaa gacan shaqsi ha gelin shaqsi taamkiiba ka dhammaaday oo xilkiiba ka dhammaaday oo maanta wuxuu ku jooga isaga haddii la weydiiyo usan garanaynin iska jooga un meesha way macaan tahay un maaratay ku jooga waxa weyaan ha noqonin qof maaratay hoostaga ra'iisul wasaare noqo adkaaga yaan nin kale yuuna maaratay qaadanin isticmaal awoodda dastuuriga ay leedahay maanta shalayta soo dhawaada hadday ahayd maanta ninkii rabay soo dhawow ninkan rabay inuu soo dhawaana weeyey sabaha garan wax cid la leeyahay maanta soo dhawaada ma jirto waa in uu ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble isaga madaxweynaha soomaaliya waa ku sime soomaali garan waa inuu isku si ula macaamilo xasan sheekh maxamuud maxamed cabdulaahi farmaajo iyo shariif sheekh axmed isku si waa inuu ula macaamilo waa inay isku meel u joogaan kani waxa kaliya uu dheeraanaya waxay tahay weli inaan xilkii lagala wareegin markaan saa leeyahay waa sharciyan qodobo dastuuriya yaa u ogolaanaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble inuu hoggaanka dalka yahay maanta hay-adda keliya ee dalka soomaaliya sharciyan ka shaqaynaysa ama marka la yidhaha labada hay-adooda shaqaynaya waa jinu shariga iyo maxaan kuraha executive-ka weeyaan labada hay-adood yaa shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaare waa tegey baarlamaankiina waa tegey soomaali garan marka waxaa la rabaa madaxweyne maxamed xuseen rooble ama ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble inuu doorkiisa guto dad baa waxay ku doodayaan ay leeyihiin waxbaa laysu hoos geliyaa oo saxiixa hadda ka hor baa cabdiraxmaan cabdishakuur waa loo hoos geliyey ayaan lagu hoos gelinin cayda ka daaya madaxda qaranka madaxdu waa madaxda ummadda soomaaliyeed weeyaan inaa idinku caydaan yacni dad baa mushaar waxay ku qaataan inay dadka caayaan keliya uun maanta maxamed xuseen rooble 2000 oo qof baa caayaysa waxa dhurwaa baa hadda ka hor wuxuu yidhi maxaan ku dhahaa budna leela gaari waa ama qool la leela gaari waa ayna waxba laygu yeeli waa hadday ay cid wax yeelayso kuwa badan baa horey loo soo caayay waxaan kala fogaansho iyo maaragtay iyo naxli ahayna ma abuureyso sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa farmaajo waa mahadsan yahay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wey halkaas uu noo joogaya inta xilka lagala wareegayo waxna looma dhimayo waxna looma maaragtay lama yeelayo waa madaxweynihii hore ee soomaaliya wuu ku sharfan yahay wuu ku maaragtay maamuusan yahay ma aha inaan dan gaara ka leenahay ama dana gaara aan maaragtay si gaara aan wax uga sheegayno laakiin dastuuriyan waa madaxweynihii qaranka soomaaliyeed ee hore weeyaan isagii xasan sheekh waa isku martaba ah kanna waxa weyaan waa ra'iisul wasaarihii soomaaliya xilgaarsiinta marka waxa weye isaga oo farmaajo xilligiisii dhamaaday kanu xilgaarsiin buu ku shaqaynayaa qodobka 403aad ee dastuurka soomaaliya yaana siinaya awooddaasi xilgaarsiinta laakiin madaxweynuhu maraha awood xilgaarsiin ama qodob dastuuriya oo xilgaarsiina maraha waata jaamacow su'aal baa igu soo dhacday aan ku soo gabagabaynaynaaye rooble markii la magacaabay in muddahaba dadkii dhaliili jiraad ka mid ahayd weliba erayada ee xasuus waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare soomaaliyeed ma aha ra'iisul wasaare farmaajadii jirtay dadda waxay isweydiinayaan jaamac ma lacag baa la siiyey maya ama maya weligii 10 shilin oo siyaasi leeyahay ma qaadanin noloshaydii hadda kadibna u malayn maayo inaan qaadanayo ama aan maaragtay aan hunguriba iga qabanayo anigu waan shaqaystaa alxamdulillahi rabbil caalamiin muwaadin soomaali aanahay si xaqa oo cadaalada intii karaankayga ah waa laga yaabaa marmar inaan iska bariiqdo waa laga yaabaa oo dee kaasaa laakiin noloshaydii 10 shilin oo qof siyaasi leeyahay ma soo gelin noloshaydii
marka waxa weeyaan oo siyaasina anuu adduunka ilaahay dadka siyaasada ka shaqeeya yaan maaragtay ugu kala fogaahay yaan ugu fognahay waligaa siyaasi islaama sawirin meel ay joogan ugu kuma booqanin waaban maxaa ku raahay tan hadal ay farmaajo meel ay joogeen meel u deganaa hotel u deganaa yaanu koox saxafiyiin yaanu tagnaa anoo marka television ka socdo banaahan iska joogan ugu yaanu tagmahay in wuxuu sheegay ka soo duuba banaahan iska joogi marka waxa weeyaan ugu siyaasiyinta niyo isuguma kaana baxdaba marka waxa weeyaan danaha dalkayga iyo dadkayga maareeyta lacag ku doorsanahay taa iyada marka waxa weeyaan haduu raisul wasaaruhu fiicnaado waa bogaadinayna ma amaanayno haduu qalloocdana waan dhaliilayna ma caayayno mana aflagaadeynayno madaxweynaha hadii uu khalad sameeyo waa la dhaliilay waa la toosin haduu wanaag sameeyana waa la bogaadin meesha waxa weeye cidna lama necba cidna lama jecla danaha qaranka soomaaliyeed meesha aan ka dhex aragno yaan uun maareeyta anagu mar walba la jirayna waxa marka aniga ay muuqata farmaajo habeen habeen ma aha daqiiqad inuu isku fakarin danta qaranka Soomaaliyeed waxa wagaag waa mahsan yahay jaamac dawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa qodobka si arrimaha Soomaaliya iyo safarka raisul wasaaraha Soomaaliya ugu hadlayna tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabad.